habeenkii leylat al-isra waalmicraaj ayaa nebiga ilaahay tusay aayaadkii waaweynaa. jannadii baa la soo tusay, naartii baa la soo tusay, carshiga ilaahay buu arkay, jibriil calayhi salaam qaamadiisii buu arkay, ambiyadii ilaahay uu adduunyadan keenay ee isaga hortii adduunyadan joogi jirtay ayuu nebigu masjid al-aqsa uu salaada ku tujiyey. samada koobaadna nebi aadam buu ku maray, samada labaadna nebi yaxya iyo nebi ciise uu ku maray, samada saddexaadna nebiyullaahi yuusuf buu ku maray, samada afraadna waxa uu ku maray maaragtana nebiyullaahi idriis, samada shanaadna waxa uu ku maray nebiyullaahi haaruun, samada lixaadna waxa uu ku maray nebiyullaahi muusa, samada toddobaadna wuxuu ku maray nebiyullaahi ibraahim calayhim asalaatu watasliimaat. markaa buu nebigu ina leeyahay wallaahi baan ku dhaartee waxa anigu aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen in yar baad qosli lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen buu rasuulku yidhi. wamaa tadadadtum binnisaa'i cala alfurush, furaashada dushoodana xaasaskiina kulamaad raaxaysateene bannaanada intood u baxdaan ayaad ooyi lahaydeen ininkoo ilaahay ka magan galaya cadaabkiisa. intaa markuu nebigu saxaabada uu ku yidhi madaxa intay dabooleen ayay maaragtane hoosta ay ka ooyeen. qaduu wujuuhahum, wejiyada intay maro iska saareen ayuu nin walba hadalkaa uu nebiga uu ka maqlay ayuu la ooyey maaragtane. kana nebigu jannaduu arkay, naartuu arkay. iطalactu ljanna buu nebigu uhi fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa, waطalactu annaar buu nebigu uhi fara'aytu akthara ahliha annisaa. jannada ayaan lay dul joojiyoon eegay buu nebigu yidhi, dadka jannada galena waxaa u badnaa dadka fuqarada la yidhahdo fuqaraa. faqiirku waa ayo faqiir iyo miskiin waa sinfiga ugu horeeya ee ku waajibta zakada in la siiyo. inama sadaqaatu lilfuqaraa, ilahay baa sheegay. walmasaakiina baa ku xiga. miskiin iyo faqiir bay culammadu macneeyeen. faqiirkubaa miskiinkubaa la yidhi waa ka caawa xeraadkii haysta berri quraacaanan haysan. miskiinkuna baa la yidhi faqiirkuna baa la yidhi waxuu caawa ku casheymadu haystaba. inankana dhulkeenna masaakiinteena ka warrama dadka masaakiin aan idhahna ama fuqarada. islaan miskiinada waa dhaweyta dhimato faqiiradoo dadka wax weydiisan jirtay. mid dariskiisaa yidhi war islaantan lacag badan bay haystaa halkay ku jirtay baadha buu yidhi. 12 kun oo dollar baa laga soo saaray gogosheeda hoosteeda. fuqaradeennii baa agniyaaya. cabdullaahi bn camr bn caas buu ninku yidhi alastu min fuqaraa'i almuhaajiriin ya bna camar anigu horta fuqarada muhaajiriinta miyaanan ka mid ahayn? markaa buu ku yidhi alaka imra'atun, haweeney ma leedahay oo xaas ma leedahay? markaasuu yihi haa. alaka maskanun ta'wi ilayhi, aqal haddana habeenkii aad ku hooyato oo dadka aad kaga asturan tahay ma leedahay? markaasuu yihi haa. markaa buu yihi fa anta min alagniyaa, adigu agniyadaad qiyaamaha la soo bixi doontaa buu ka yidhi. islaan ma yeelan karo qofku ilaa masaariirteedii uu haysta mooyaane, soo maaha. aqalna de qofku markuu dhistay dee aqalka hanti buu ku dhistay. marka wuxuu leeyahy marba haddaad islaan xaasna aada leedahay, aqal yaroo aad habeenkii aad ku hoyatana aada haysatid, fa anta min alagniyaa, adigu agniyada ayaad la soo bixi doontaa buu ku yidhi. markaasuu yihi fa ina lii khaadimun, weliba mid baa ii adeego khaadim baan leehay. markaasuu yihi fa anta min almuluuk, marba haddaad leedahay cid kuu shaqaysana haddaad haysato boqorrada qiyaamaha la soo bixi doontaa buu ka yidhi. inankana soomaali waxaa leeyihiin inteeda badan dadku waa saboolo, waa fuqaraa. innaka dhulkeena wax faqiira ma jiro, dadku waa wada aqniya weeyaan. kuwan masaakiinta aan leenahay way dawarsanayaan, yaa la sheegaya qaar inay hoteella ku jiraan. miskiin dawarsanaya hotel galaya ka waran. markaa buu nebigu leeyahay jannadaan eegay, dadka jannada gale fuqarada ayaa u badnaa. naartana waan dul joogsado waan eegay buu nebigu yidhi, dadka naarta galena haweenkaa u badnaa. saxaabiyaadku nebiga way weydiiyeen maxay dumarku naarta gelideeda ugu bateen nebi allow? markaa buu nebigu laba sifo dumarka ku sheegay oo aan fiicnayn. takfurna alcashiira wa tuktirna allacna buu nebigu ka yidhi.
raggiinu xaq bay nagu leeyihiin waad qarisaan oo ninkii 30 sano aad la noolayd ama 20 sano ku biilinayeen la noolayd haddaad maalin kaliya ay isqabataan xaqii ay intaa oo sano inii sameynayeen iyo xuquuqday ilaalinayeen oo dhan baad masaxdaan buu ka yidhi waxay odhanaysaa khayr uu leeyahay baa anigu maba arag odayga ee warqadayda iga qaada وتكثرنا اللعنة عيدنا وضبط سامبو النبي يقول عيد وضبط حمتو أركا جنة أبو النبي وأركي صلى الله عليه وسلم نارتو النبي وأركي لأن مركا أبو النبي وصحابة وقا ورم يا يولي يا هاي وحانو أنوغا هاي حداد وقال لهيدين إن يرنا والقصل لهيدين انت البضلنا وادعوي لهيدين برسول أركا إلهي تبارك وتعالى وحكيم فرصوبنا ويان إلهي شيء والبوح ودقا ماشي كوحبوني فكان رشان الدوية ما أنت إنكو أن هايسنو إلهي بين قد يغي وحا أن هايسننا إلهي بين السيئي وحا قفل بكم قالوا تبنا ينا إلهي مويان عدك لكم هايس وحا الدوية إسبدل كو إيمانا ينا إلهي مويان عدك لمكانت waxaad adigu haysatay ilaahay baa ku siiyay waxa adiga kula soo darsayna ilaahay baa ku keenay ugu laan adduunkan waa dar ilaahay ugu talagalay in dadka lagu ikhtibaaro dadka oo dhan halkan kulligan class baa ku jirnaa school classki baa ku jirnaa imtixaan baan u fadhinaa imtixaanka ayaa baasay ayaa sa ku dhacay banka qiyaamaha lagu sheegay doonaa ugu halka lagu sheegay banka qiyaamaha يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية يومئذ تعرضون إلهي بأننا مالين بإيمان دونتا لين بديك دونه كل جن بنك قيامة لين سدان لين وديك دون لين وري دون أحمد نجا قرصومي ما يام بإلهي كدنا عاجوجو أركيا بالله بنك قيامة فدول دوش هذا أوسن ديجنا كدادن عندنا دوش هذا أن لقول ظلمين تضبطن دول مركي الله ضوبي الله عبدول كاسوبي حدونا أرض المحشر بلد مقعد أرض المحشر أشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب إلهي وأشرقت الأرض بنور ربها أرلغاس بنك قيامة خلقك الله حسابي دونه يا خلقك الله ودي دونه لديك دونه با إلهي ليهي نورك إلهي با إفتيمين يا ووضع الكتاب كتابك يا لديك دونه وجيء بالنبيين والشهداء نبي دي بالله سوجو جندونا يمارك تاني ملائكتي خير يا شركة قريسي نبي والبا أمدي سال هرجو جن وكم مرك فرا يا إنه رسالة دي دين تقو قارسيي ملائكتي خير يا شركة قريسي بالله كاني دونا وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون حق أيام مد والبا حق يسيب الله صين والله حكومي دونا أسوان قفنا اللي حق قد بن أيام بكى قيام الله قد قاجل دونا بإلهي waxaan adduunyada ilaahay nasiyay oo nicmada oo caafimaada oo arsaaqada oo amniga oo maaragtana lixaada oo awlaada oo nabadgelyo ah oo rooba oo biyaha cabaysa kamid yihiin oo baadkaad cunaysa uu kamid yahay oo gacmahaagan iyo xubnahan ilaahay ku siiyay ay kamid yihiin nicamtaas oo dhan meesha la isku weydiin doono ee qof walba lagu su'aali doono waa banka qiyaamo weeyaan ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه إنك ماذا مجرب النبي يقول حدو جرسه ربي يقول أهل دونا ليس بينه وبينه ترجمان الضونك إلهي يعدك الأفعل نيسانة مجر تبو رسول صلى الله عليه وسلم لغة بنك قيام الله الله يا ولغة عربية لأن مركز وقفك حاجة مديك بو آجي wixii uu soo shaqaystay buu arkay xagga bidix buu eegi wixii uu soo shaqaystay buu arkay hortiisuu eegi naartii jahannam uu arkay rasuulku
فلا يرى إلا النار تلقاه نارتا وجهي سهور تعالى مالك كلا وجسن ما خلاص حق مدق خير وحو صوص مي حق بدح وحو شرع دوك بصوص مي حبل الله دافي مايو ووضع الكتاب قال لي كتاب قال الله صدق دونا كتاب قال الله قرأ عمل كامل markaabuu nabigu yihi fattaqu naara war naartaa gaashaan ka yeesha muslimow qofka muuminka iimaanka qabow naarta gaashaan ka samayso walow bishaqi tamra buu nabigu yihi timir jeexeed kol aada sadaqad u bixisana timir jeexeed ikhlaasku waa cajiib cibaadadu hadday ikhlaas hadday ilaahay dartii kaa noqoto inteeda yar baa wax ku tari laakiin cibaadadu hadday buuraha la eg tahay oo sumco iyo riyaa ay ku dhex jirto waa ka sugan inay ku afaado cibaadadaas walow bishaqi tamra macnaha looga jeeda waa maxay jeex timira ood ilaahay dartii aada u bixisay naartuu kaaga noqon doonaa gaashaan faman lam yajid fabikalimatin tayiba buu nabigu yihi qofka aanan wuxuu sadaqaysta aan helinna kelmadda wanaagsan ha ku hadla buu rasuulku yihi kalimatu tayiba waa maxay لا إله إلا الله كلمة الطيبة ومحي السلام عليكم ورحمة الله كلمة الطيبة ومحي استغفارته وإياه كلمة الطيبة ومحي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر كلمة الطيبة ومحي ذاتك الوناك أشيرت وكلمة وناكسن ذاتك منكر كي حمانت أتكجو جسانة وكلمة وناكسن عرب كذا استعمال لا دقاله ويدي نعمة عرب كأديك سوء salaadii subax markuu nabigu saxaabada tujiyay maalin maalmaha kamid ah ayuu yidhi aaway ninka xalay sadaqadaystay buu yidhi masaajidkii waa la buuxa sadaqadaystihii xalay sadaqada la baxay mee buu rasuulku yidhi aaway xaggaa buu eegay ninba waa ka ciwaayey xagga nin la odhan jiray culbata binu zayd allah raalli ka noqdee oo fuqaradii muhaajiriinta ka mid ahaa ayaa xishooday uu yidhi war ma adiga malaha lagu jeedaa war ma arrinkaaga xalaytoola adiga ilaahay naga dhexeeya malaha nebiga la daalacsiiyey markuu nebigu ku celiyo dhowr jeer xalay sadaqadaystihii sadaqada la baxay aaway markuu nebigu yidhi ayaa waa sara kacoo gacantaa taagay buui markaa buu nebigu yihi sadaqadan xalay la baxday u sheeg buu yihi asxaabtayda sadaqada maxay ahayd marka wuxuu yihi yaa rasuul allah xalay waxaan ku ducaystoon idhi ilaahayow waxaadna amartay inaan jihaadka nebigaaga aan raacno waa tabuuka markii loo baxayay nebigaaguna wuxuu nagu dhiirigeliyey inaan maanta safarkaa aanan halin oo dhaqaalahayaga iyo nafteedaba aan nebiga ku raacno diinta ku difaacno laakiin rabbiyow yaa rabbiyow aniga waxaan ku baxon ciidankaa ku raacana imaad siinin oo faqiir baan ahay wuxuu nebigaagu maanta igu qaado ciidanka inoogu darana isagana umaad diibine ilaahu waxaan sadaqad ka dhiganaya oon la baxayaa qof aliya qofkii aniga dabadeeda igu xantay ama igu xadgudbay xaqayga ku xadgudbay ama i aflagaadeeyey ama waxaan lahaa iga dhacay ilaahow dartaa baan u saamaxee taa sadaqada la aqbalay ilaahow iigu dar buu yidhi cirdigiisii buu sadaqadaystay qofkii cirdigayga sharaftayda meeluu kaga dhacay cirdi waxaa la yidhaahdaa waa halka qofka ammaantuna ay ka qabato canaantuna ay ka qabato qofkii aniga oo ka warqabin macnaha ixantay ama xumaan aan lahayn igu sheegay ee qadfi igu sameeyey ama xoolo aan leehay iga dhacay anuu aan ogeyn yaa rabbi dartaa baan u cafiyey cafiska addoommaha muslimiinta aan dartaa u cafiyey ilaahu sadaqada la aqbalay iigu dar marka taasuunbaa nebi allow anuu aan ogoon xalay ku ducaystay buu yidhi markaa buu nebigu yihi abshir bashaaraysa buu ka yidhi sadaqadii la aqbala taadii xalay lagugu daray hadalka wanaagsan waa sadaqada fattaquu naara buu nebigu yihi naarta ka baqa aakhirada ku xisaabtama dad adduunye ma tihid dad aakhiro u socdaa tahay adu qofka muslimka ama doon ama diig aakhiraan u socnaa kulligeen tarju الnajaata walam tasluk طariiqataha faina safiinata laa tajri cala اlyabasi
نبض قلية دون يسوع طريقة لقوا نبض قلية ولا مرة يا طريقة لقوا نبض قلية ومحي وطريقة ما ركتنا شريعة الإسلام كأي نووية يسوع طريقة الإسلام إن الإله يسكت بيبتاع قلبا وغالبا قلبك إله يقول حبناها قنا إله يقول فهمنا أدوية إن يتهم مال ضدك الله كان إن له اختباره وأي سنهين مال بني آدم يكون راح يسان الله راح يعين يعني الأدوية ما هم مال له راح يسان هكذا دون أدوية راحوا ده راح أدوية تعالى ده النبي محمد عليه الصلاة والسلام يا صحابي دي سبب أبنك الله راح يلها بركة جنة دي بو نبي أركي نار تي بو نبي أركي عمل كجنة ده لقوا قال يا نبي الله تصل عمل كالنار تكو جيني النبي الله تصل صلى الله عليه وسلم أرجع النبي يقولي عمل ك وجو ناكسنا الجنة لقوا قال أبو النبي يقولي إمادة تولد عن الطريق أبو النبي يقولي طريق مسلمين تو أي أديك سدان استعمالان لبطلة الله ولا كان هذا ويان عمل كوجحن عمل لقبته إله إلا لقى فوق هذانا النار تلقوا فوق لقوا دوادنا وحنا ركب النبي ورقنوف مسكين لقوا تفيء وأنا لقى مسكين النقاعة تكون في المسجد لا تدفن فالفرش ألا أخبركم بأهل الجنة بالنبي يقول أهل الجنة هم يمين شيء عندنا ذاتك الجنة قال إصفاتكم ها صومه كل ضعيف متضاعف بالنبي ومتكسر تاجر تاجر سقيب ضعيف وتاجر يهي إتال ملأ دتكنا ما ركتاني الشهود مقبض وقف لي تيو أركان لو أقسم على الله لا أبرح بالنبي لكن كنوع عصا هدو إلهي كل دارتو إلهي وحوي ديستو وحو إلهي ويديستو إلهي وصياب رسول سقيب ضعيف وإيش مبو حين يدتك وتاجر يهي دقالة ما هجت حوق ملأ إطال ملأ ذاتك كما دح موغضو ذاتك اللفت بيوغونا وي حقران وي ريستان حبو ماركان تلما ويديان هدو إلهي كل دارتبو نبي قولي كاسيه لكن دارتي سيلهي وأقبليا ألا أخبركم بأهل النار ذاتك النار تقليا صفات كوغونا مينيش يقابو النبي قولي كل عتل جواد مستكبر بالنبي كل عتل جواد مستكبر عتل غليظ الجافي وقف كستئ ضبيعات قلفسا ضبيعات وحوليه قلفة عد والله صعون كرام جد غير كيس يسقبن مايان وحاسد يسمه شينيان وجار كيس المه شينيان وقرابة يسمه شينيان وقف وجه يسل نقول كرام جد وقف ضبيعات ككلنا وياه جواد كنا بالليلي وقفك عنك بدن له ما شوف فريسته وحب عنا واربص شيء الزمن كأنه واسع عنتنا الآن لعنا سوما جواد وكل عنك بدن له قال كستو فريسته وحب عنا قلب عنتدي وين بلاتي حنون كنا هو بطل أنتي عنت يرد وعافمات عنت بدندنا وحنون دختر ردي دتك بوكاينتي كدالين ويدونا لك لا دالين ودودي وحبت ترويدي بلا تيان نقطي وبوكان كينا او بتي اي دخترadu qofka laba kula taliyaan arniga hadal caafimaad rabtay ku oranayaan cuntadana iska yaree socodkana badi سمير يا صعد كان هاي بادي لقى أقول أسترجع وأوصل ليه ودكتور وضنا هذا عالم كان وفين تقول لقى يلا عقله حساب يابا واحد مقلسان مالين تدك وين لو رتسيني دتك الرميقة يرميقال كم تجا عافمات بلا رميقة عافمات بلا رميقة محيكو عافمات باتين بالليلو لبعض السفيد ندريه عنتير يسعد يشقبضا ويش غيا هارون الرشيد زمن كيسي وحولها نم دختر الرومانة وعضانا أيوي مجرب الليل إنك دخترك هاي الرومان كهذا كويري يا أمير المؤمنين
سؤال بان كويدينها كحمان بود وهجاج السؤال شدي ويديني سيودي بوكي وحول القرآن كينا ونفر صدو دين تينو علم الأديان بيكا ورنتاية علم الأبدان كما ورنتلو علم الأديان دينه قرآن كوحو كورما آخرته كورما جنته كورما نارته كورما حساب تدمو كورما عباداتك كورما لكن علمك أبدان كجرك دخترني مدى كما ورما بول القرآن كينا علمك عافمات هارون الرشيد باكويري آيات بركد آية إلهي دخترني مدى ودمو كورما لكن وانا فهمين وانا مقبل الملاح مركز البليشك مركز الشيخ كلوا واشربوا ولا تصرفوا كلوا واشربوا ولا تصرفوا إلهي غير عنتدى عنا بيهنا أعبا لكن حدك لو قلت لك لها كبدين بإلهي أكو حد بنا إن هذا المبو حنبو نبي الحديث والكشر بدن علوشيسا كل بني آدم كو يرو دبركي علوش كتري وباهي هي علوشي ما صدحوا قيبيه ابو نبي يري قيبنا واحد ugu talagashan hawada qaybna cunada ugu talagala qaybna acabka ugu talagala bu rasuulku sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ilmiga dhanaa dhakhtarnimada aayad barkeed baa lagu sheegay kullu washrabu wala tusrifu halka ahlul jannah jannada markay galaan iyaka la oran doono kullu washrabu hani'an bima aslaftum في الأيام الخالية أهل الجنة عنده عنتدى أي عنيان لو حدد مايو عبيد الشراب كجنة دحيا لا أي عبيان لو حدد مايو وايو دارتي وحيكو أي قلن هديت طولي بني آدم كشهوات وقال لقود ميستريي وحي بني آدم كديبا يودنا لقرف عيب يكو أي قلن والجنة ويان جنة دحيا كوبو كوني مايان كو قبوبي مايان كو دماني مايان أما عنده أدوية مركين نقطو ما دام أدوية أيضا انتهي دار إلهي أكدق دار الاختبار ودار فانية ودمانيسا مركا عندي دي حد الله سمي كلوا واشرب ولا تصرفوا عنو عبا لغويل لكن إسراف حدك حدافين ويان هذا الله حدك الله قلت لك العناد أدافسا حنون باتك قادي يقول مركا النبي صلى الله عليه وسلم أهل النار كعلامات كاللغوية قالنا مركو كورنمي وحيري كل عتل جواب ومتك الصوت ضبيعات ينقسن وضبيعات قلفسن ودتكو دنا اسقبن كرينين عدنا لا سكون كريمايو جواد عنك بدن لبو النبي يري مستكبر كبر بدن وحق هدي الله شيغنا حق مرنا انا قادني قف هذا درت حق الله شيغ قادن وايا صفات كاسي وصفات متكبرين تا صفات مركه دبا قف النار بكو توريوغو مركه حق هيجن عدة تري حقا نوالن هدو كايدا ور إلهي كبق ما الله يابي لو نوالن ور إلهي كبق بوكاي وين العب صوتها أو ترى ور نكاس ولا قد واجيه نكا هذا الكاوكو هذا وهذا الحق ويانو أنا اللي يسوى نحمري هذا الكاس وين إلهي كبق لا تنظر إلى من قال ولكن انظر إلى ما قال لا تنظر إلى من قفك يري إيجن لكن قولك يري إيج اتق الله هدوك إلى هذا المعذورة ده ورصح وركاس ده إلهي كبا حقنا قادو ده بعد وناكسن كود دال لأن أخلاق ده وناكسن بأمدك وقود احضر يوقو قفك وحا مجتمع كل حمريا ما هذا غاليهسا ما هن أقونته وليه وفق واحد بني آدم كقيمها ويلا وأخلاق ذو نكسر لذلك النبي صلى الله عليه وسلم معجزات النبي محمد سي معجزة وقوي وحيهد وقرآن أخلاق النبي محمد القرآن بيهد عائشة رضي الله عنها مركي النبي قال له ويدي له ويري عائشة النبي قد بعدي سلوغا ورن وعيت النبي قد بعدي سوحيه القرآن بهذا القرآن كان خلقه القرآن معنى القرآن وضحي قرآن كاو سعود النبي قوها وحو قرآن كفري النبي قول لي مدي وحو قرآن كرر كرر كأيو النبي كهري وحو قرآن حللي النبي حلالي وحو قرآن حرم النبي حرام بواركي وحو قرآن رالك يا هنا رالي بكن نقضي وحي قرآن شريعات ويدي النبي قوادي قرآن سعود النبي وها قرآن الصبر كنا نقول ديري قليي
صبر كنبي محمد وحوها قمة قرآنك شجاعة نقول دي رجلي شجاع بوها النبي وقيس مع الصداع قرآنك وحو نقول دي رجلي وقف مؤمن كأنه هذا قف لين أو دبعسن نبي محمد عيد كدبعسن أدوك ما صومري قرآنك وحو نقول دي رجلي الزهد زهد قفك بن آدم كمسلم كان إني سندويد قلبك أيسكك قليني بل أدويد وقفك عنك وحيست نبي يقول الزاهد بوها قرآنك وحو نقول دي رجلي إن حريص بنين وقفك مسلم كموجيو نبي محمد عيد كان حريص بن أدوك ما صومرين بها قرآنك وعدالت بكوكو دي رجلي نبي محمد عدالته حق سيكتم دي في غزوة أحد الغزوات غزوات كمدة أي النبي حوله وصوق هذا ومدة وقيبيي أقرع بن حابس نل أورنجري أي أمرك قسمة دي سلوك يعني بويري والله قسمة لقوا مع عدالة فلين إلهي درتنا لقوا مجهد بويري هذه القسم ما عدل فيها بويري ولا أريد بها وجه الله ابن مسعود بن مغلي مركا هذا القص هذا الكبر عبد الله بن مسعود تو قال النبي وشيخ عليه الصلاه والسلام النبي وجهي سبب الدنبي والنبي محمد بلغوا له ياهي قسمدن اد خولها نوغو قيبسي كماد عدالة سمينين الهي درتي وجهي سن وكما جيتي هذا القص مالك دعما مركا النبي هوها بقرنا ما هي برزداننا ما هين وزيرنا ما هين جننا ما هين أبندولنا ما هين هو نبي هذو مدح نقول لها إنه المدح عدي هذا الكلام اللي يقول هذا كل ذا بورنا سووا كاس هون قالوا حراية بلا أدب وأدب تصوبر لكن النبي ويا النبي محمد عليه الصلاة والسلام هذا الكمر النبي قال الله شيء ابن مسعود باو شيء ولي بنا وبدل من النبي وجيسو لكن النبي هو مسؤول فكره وحيري إن لم يعدل الله ورسوله إذن فمن يعدل بالنبي يقول هذا إلهي الرسول قيسوا أي عدالة سمين إياكو أياكلوا عدالة سمين مركب النبي وآمسي هذا إلهي النبي وعدالة إياكو أي سنكين أياكلوا عدالة كين يدوك لكن النبي يقول ولالك موسى فإنت إنك بدن بيقوم كيسوا أي دبنا أو صبرت أنا واسك صبرت مالين كلا يسوى سوق مدينة دح سعودة أي نرير باديو أعرابي النبي قدال حق دمك جاي مدي وحاو نبي سوتي مركا جو بردة نجرانية أو غير نجرانية سمسنجرين أو صوفة أو دنعيادنا آدو أذك أيو نبي قدرت كوسيتي نيجي أعرابي أنتو نبي حق دمك جاي مدي وجوي نبي كوسو قندي هل كان النبي مرة ثانية جوي بكوسة النبي علامة إلى أنه عصادين بركابول يا محمد مر لي ما لله الذي عندك حولها إلهي وليه إلهي أكت هذا ودقي أمر أصحاب هذين حولها وحليقة سيبني انت قفوا نيكا نبي قوقي سيهيك صلى الله عليه وسلم مرضي بنبي قوهم قريقا كاكاقرتي وكو يا محمد بوي يا رسول الله حتى مولا يا نبي الله مولا يا شيخ قرآن كدن بقدر كسامر كذا يكتب إله كريم كي عظيم كي الرحمن كي الرحيم كي جعله ونبي وجعل هي قدرين وإلهي نبي محمد قدرين أيوه قرآن كمي إمن لفظ يا واسو حرف النداء صوما يا محمد قرآن كمي إمن النبي آدم عليه السلام قرآن كويكتب يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا يا موسى إن استفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي يا يحيى خذ الكتاب بقوة يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى يا نوح إنه ليس من أهلك لكن قرآنك يا محمد بالكسر وصار كما إيمان إلهي محول يا أيها النبي يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. إلهك عظيم كي كريم كي عزيز كي جبار كا أيا حرمت النبي جيسا أوها الرسول جيسا محمد عليه الصلاة والسلام يا ما استعمال إلهي مركو النبي جيسا الله الله يو وحي إلهي استعمال كن يدو إلهي استعمال. يا أيها النبي كي أنظرتيو يا أيها الرسول كي أنقو أندرتيو يا أيها المدثر كان ازدديو يا أيها المزمل كان مرر اسكدو دوبا يو قالوا في رسول أعرابي قلنا وحو استعمال يا محمد ومالك النحصومة مر لي أمر إيسي بولي حولها أن أدوك ملهيدة إلهي أكت هذا أودقي إلا يسينا أمر سيبو كي مرقاب النبي قلتو قصليبو كي ورسيه بولي لما بقولوا هلادو قيل اللسي يا سلام وحب حكرة ملشيك بل المسؤولة ما أنت واحد كتر هذا ورني ولا عقت أنا هيسد أدوم اللي ولا عقت ودنك وإحنا قصي كده واحد قال والله أركي حاج يجيبوا فدي حدايا الله ورسول ما قبته كل ذا. لماذا؟ لأن النبي صفات النبوة وقوني صفات كبني آدم كلنا وقوني. النبي عليه الصلاة والسلام كون كان وحوي مدي طريقة ضدك أي كنا بدقل يعني اللي قد يلها إنه أمد أوجه النبي عالم كويمي طريق النبي جاح يا ولا طريق صومر والليبان إنسان سي يقول لما بقولوا هلا ذو قيل لا سي أكتيس ما عرونين ما أرجو سنين سوق مدينة مالك اللي سوى دح سعودة وأبو بكر يا عمر الصحابة هريرها كما ريان أيا نين يهودية أيا النبي عليه الصلاة والسلام سوق قالوا هل كان دم يسوون قبصدوا كل دقي النبي مرقاسوا يا بني عبد المطلب يا محمد آل عبد المطلب أنكم إن بالله ما نلنا ولينا وانا قنا دبي عدي النيل وحولها ضدك أتقالتان مسوع لسانه حولها كقولها يسيبوا كي قالوا فلس. عمر بن الخطاب رضي الله عنه أيا مركي بس يفتقلك كلام حيدا لي مرقابوا يا رسول الله قال كان يهودي قال يقول فصحنا قرطة يقول لي كي مرقابوا النبي يقول ماي يا عمر ما يصدق ما هذا النبي مرة لقوا هل كانوا النبي قاعك قبتك كاسنا إنها عصابة يا عمر أنا أسقوا بس هذا سكدون أيا كذا بحنين بوكين إن هذا سجنا كتر هذا النبي قدين واتكل هذا حي لكن دين كي مالما أيا كانوا صدح مالما كهذا بالله كي أكادين كتر هذا أيا كذا حبوني أنا كان هذا كتر هذا النبي الله ده حوله هذا كذا ونده إسكسي يا عمر كحيو سديت الساعة تمرة أيا إنك أنا كأم هذا يقول لي هي سديت كي ساعة تمرة هلا السيو لا باتنا وقدر بوكيل وين تذكرني حسين إلا سيفتو قالك وقلب بحبوكت لا باتنا دارات كان نيجي يهودكم من مقلايو مرقو النبي عليه الصلاة والسلام كلا دقاقين وعمر نيجي كحيي وبيت المال كي لا يمدي أيا سديت كي سي صعب الله قد بوحيه مرضي سي مرقي الله بوحيه هل كان الله دقي أي عمر لا باتنا كنا قدري إلى أنك يهودي يرادو يا عمر أنا لا باتنا المال هي قدا نبي قال يقول أمر إنا قصيو وما حد يسين سببت ومحي وأنت أن كان نحيي ويان فأنت أن سيفت الله صباح إن كان نحيي يونبي يقول أبل مركز يا عمر زيد بن السعنة ما مقصنك اللي قال زيد بن السعنة ها مركز الحبر منك عالمك يهودين يهودا إن لدقن شيخ وجي عالم كوجي مياتهاي هانك أسانهاي وهجاج أدقوا عالمه وأمدن ونلدقن مالك تانا يهودا دقن دقاك المدينة عالم كوجي التوراة هيا نبي دنو إلى هاي صدري وولي كتبتي إنه أي شيء يسو إن تسوق مقالة المدينة كل بحد الشاع أيضا بالله كينا صدح مع الموضوع كده ما انتهي معاكو جو أجبري بكير إيش شيء وعد الصفات كي النبي يدو أي لهايان ودن إيه كتبت أنكو أركنا وان كأرك محمد إلا الله ما أمبارن كأركن لبدا أنا مصو الظاهرين إلا النبي قد بعثه لولي ما دم وياه مرقى الصفات بالنبي قال كبو حسن يقول وصفات كي عددي سيد دلقات كيسا وحق غالبة دلقات كيسا سرية
jaahiliintu xaqiisa markay ku xadgudbaanna wax kale nebiga ugama ziyaadaan ilaa dulqaadunbaa nebiga uga ziyaada marka sifaadkaasaa iga maqnaa sifaadkaana sidanunbaa lagu ogaan karaye ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah xoolahaygaasoo dhanna ku celi baytalmaalka hanti badanna waan leehay hantideedaana waxaan u bixiyay buhi muslimiinta in lagu sadaqadaysto wa innaka la calaa khuluqin cadiim khuluq akhlaaq weyn calayhi salatu wasalaam ra'iiskii munaafiqiinta cabdullaahi bin ubay ibnu salool oo dadka muslimiinta u dhex socda inuu muslimiinta niyad jabiyo oo munaafiqnimadiisuna ay caddaatay fii ghaswati axzaab yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun maadaamuu sidaa yidhi weliba ninkaasi hee ayaa inankii uu dhalay oo saxaabada rasuulka raggii ugu qiimo badnaa ka mid a ayaa nebiga u yimid oo yidhi yaa rasuula allah aabbahay munaafiqnimadiisii caddaatay buuri way caddaatay dee qur-aankii baa caddeeyey u fadeexadoobe khalaas qur-aankii baa yaa fadeexday mogta waxyigii baa ku soo degay intuu nin kale oo muslima aabbahay uu dili lahaa ninka aabbahay dilay aniguna ha dhowtoole intoon cadaawad u qaado aan dili lahaayoon sidaan naar ku geli lahaa aabbahay maadaama munaafiqnimadiisii ay caddaatay oo ra'iisulmunaafiqiinna uu yahay kurkiisa anaa ka soo goyna kuu keeniye igu fasax buu ka yidhi markaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi may kugu fasixi maayo aabbaha inaad soo dishi waayo haddaan aabbaha waa runta waa munaafiqnimadiisii caddaatay haddaan kugu fasaxo ood soo disho maaha la odhan maayo munaafiq bay dileene waxay ku sheekaysanayaan cadowgeennu moxamed asxaabtiisii buu isku dhifto aabbiya inankiisii baa isdilay oo isku laayay meesha dhexdeeda markaa sharkiisa ilaahay baa naga kaafin doonee adigana waa aabbaha ee suxbadiisa wanaajiyo u samafal maadaamuu inala socdo uu magaalada madiine inala joogo sharkiisa ilaahay baa nagaga filane adiguna aabbaha u samafal buu ka yidhi halkaa maxaad arkaysaa nebigu ummadda uu isku waday isku waday dhaqaalo kuma wadin akhlaaq buu ummaddiisa ku waday nebigu akhlaaq qaa'id ka sharaf badan ka qiimo badan ka naxariis badan ka hoggaamin fiican ka cadaalad fiican ka dulqaad badan ka dhibrin badan ma soo marin adduunka ugu mana soo mari doono salaaduu u kici jiray markaa buu nebigu yidhahdaa inaan salaada dheeraystaan damcaa laakiin waxaan xasuustaa buuhi ilmaha yare ooyaya ee oohintiisa hooyadii oo gadaasheeda ku tukanaysa ku dhibaya markaabaa salaada khafiifiya buu rasuulku yidhi cajiib salaada taraawiixda laba habeen buu jamaca tujiyaa la yidhi habeenkii saddexaad uu ka booday wuxuu u daayey taraawiix inuu habeenkii saddexaad uu tujiyo ummadda wuxuu nebigu u daayey baa la yidhi in lagu farad yeelo ummaddiisa daadna maaragtaane ummaddu ay kari weydo lagu cuquubo taasuu ka baqay rasuulkeena naxariis badan ah ku salli rasuulkeena masaajid buu soo galay habeenada ka mid a qaybta dumarku ay ku tukadaan isku muuqday miskiidku ragguna intan horay lahaayeen ubadkuna dhexday lahaayeen haweenkuna maaragtaane way safafka dambe xaggaa dambey ku tukaneen waa u muuqanayn majmaca markaa buu arkay xadhig laba udub dhexdooda ku xidhan markaa buu xadhiggii arkay xadhiggan ayaa xidhay oo maxaa meesha ku xidhay zaynabaa xidhato oo maxay u xidhatay buu nebigu yidhi salaata leylkii habeenka markay ku daashay qabsataaba laga yidhi markaa buu nebigu xadhiggii uu gooyey wuxuu yidhi camalka aad samaynaysaan ee khayrka malaa'igta ajarka inii qoraysa kama daalayso ilaa ininkoo camalka qabashadiisa ka daala mooyaan habeenkaad nashaadka tihiinna buu nebigu yidhi tukadoo cibaadaysta habeenkaad daalantihiina iska seexda buu rasuulku yidhi waa salaada sunnaha naxariis badan ah sala allahu calayh wasalam wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin
حسن يا حسين بو مالين العياري مركاسي نرير بادية نبي قوي مدو عربي أو يري عيال كذا ما كتا ها حاولوا كوا يوقفوا كيجي والله إنه تبون ويل باندلا ولي منا كبر دون كم بيجي مركاب النبي يقول إذا معك هو سمايا هذه لا هي قلب ياض ونحريس تكسيبي من لا يرحم لا يرحم كان حريصا لو ما نحريس أبو رسولك هذا المها قونا حريصا ويدي أنا إلهي قونا حريصا مالي ماشي نحريس لقى صوب الأبانا وأقلك ماشي دقنك ونكسن لتصا إلا تصا حق لنا وريرك أجو أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وإن خياركم لأهلي وأنا خيركم لأهلي برسولكم كوين إنيقو إيمانك في عن إنيقو إيمانك كامل كلا إيمانك لما يسترمي النبي يري وأقوى طبيعة ونكسن برسولكم ما هو النبي وأقوى صلاة ونكسن ما هو وأقوى صوك بدل ما هو وأقوى أقوانت بدل ما هو وأقوى وعدك بدل وحو النبي يري كوين إنيقو إيمانك كامل كلا إيمانك لما يسترمي وأقوى إنيقو طبيعة ونكسن وحاكلو إنيقو خير بدن والنبي يري رجل ريروه خير بدن أنا ريرك خير بدن برسولكم يري إن الخير لا لهي أخلاق ونكسن لا لهي دلقات بدن لا لهي نحريس لا لهي دبرين لا لهي عدوه الرئيس كبر خاتك عسوان نقدر غير كان أفرت قضية المسكين في أدسكو برتين إن طبيعة وناك كوش شيغان وصورة قل لكن إسلام تصدر سنة أعلن ولي إن يتلالى منك يقوى ولي إلهي وأن طبيعة ونكسن حق يقوى إلى لي حق أمتك أو إلى لي حق جارك أو إلى لي حق قرابة أو إلى لي ما سهلا لكن جماعة المسكين قال نسكت تقانان إن يكون شيغان نكاس وأن عبادة بدن وأن السنين هي خميس الصومة وأن المسكين كان نوغسوه الرأي وأن المساكين تسية وأن أمد أي كان نبض إني كويرادان ويفضل هاي ويا إياك مالين ساعات بعد وذا الجوكتان لكن إياك يقانا تبعد هذا النبتة إسلام تصدق كسنة أقل كأكوض النوليدين تاسع تبعد هذا النقطة تتقال شو سلام ما هدي نشيخ خبري قسم وغشيكي حولي من عالمة أوه أرضيدو آدو جعلين حرتها آدو جعلين إيش كده حرت المجتمع ونم آدو جعلا أخلاق ونكسن بإلهي سي تقوى بإلهي سي علم بإلهي سي الله كعبس بإلهي سي لكن إنك وحي إلهي كوها جاجية إسلام كل وضبيعات عدن ومركو أنت ومقالة سعودنا كبيه سينو قاتل الله ما أقوله مسألة كنت كان ينو قاتل الله ما أقوله أقل كمركو قالنا إسلام تكون شقيسة دربو كريم بيهو دامن دبكو شدي إذا دم معتاد سيسين مركز أورانا إسلام مقالة الشيخ بكو حيستايا أنا قلت هذا الشيطان بات يخدمنا بأورانا هذا الكلام ما يأخذ منه وخدمة يا أونا محله مش يكيو أول أقل كجوديه سي كدر درنجر تبع الليل مركز دم بوحي كتري أنا هديت ولوان ده له حابة ده يصقرو بيهنا عيلك يقصد نام عيلك نك الشيخ أنا وانك مجالده كبيه سئله قاطع وما أقول جعله احترام أيوة قبع مركز سوير إله ويستر إلا هدي له وجاد الشيخ حابة قراية وبيه ندامنايا dadku waxay oranayaan war sheekha aqalka dib baa ku haysateen karqabtadan waa ma sheekha dirat wala habaarka ku dhici taabo marka uga baqayaayo wuxuu yiri ilaahow miskiinta aadi xaaska aadiga dhigtay umul ciyalka ilaahow hay ugu hoojina maanta igu asto magaaladii buu ka baxay ardaydii buu muraad yar baan leeyahay iska hadhay buu marka xaabadii buu soo guray dhul cilmu tagay xaabadii buu soo guray meel buu ku uriyay biyihii buu dhaamiyay إلهه أني إسلام تاس إلهه إسلام تاي ومضى كلا إله لنوي لباح سعودهم بوي مدور هرف رسالة بشاف حابدي يقريه مصاري لباحي بيه ندنا عكلوك صو صاري مقالدي ولا صومر الشيخ اللباح وط
markaasaa la yidhi awalba inuu mu'min ilaahay ku xidhan oo karaamo le waan ogeyn inuu ahaaye maantayba karaamadiisii daahirtaa la yidhi albaabkii buu hor dhigay islaantii meel bay ka qaawisto libaax bay aragtay alaabta usoo sida ilaahu inuu soo gelin libaaxaas ilaahu libaaxa igu soo gelin dibadiibu markaa libaaxii joojistay halkii buu kaga dhaadhiciyay xaabadii biyihii libaaxuu iska socday isagaa markaa xaabadii aqalka soo geliyey biyihii buu soo geliyey markaa bay ku tidhi dameerka foosha xunne maanta soo rarteen ayaa kugu caawiyey ka tiri nabiga ku salliya ina kayda kuna cadiim ilaahay baa sheegay soo maa hadda way arkaysaa indhahayga ilaahay inuu u gargaaray ninkaas maca dalika haddana ma sadaqayso waxay ku leedahay war dameer fool xumaad wata maanta xagga ka keentay oo iska aamusay markaa muddo yar kadib islaantii baa ka dhimatay sheekhi maadaama islaantii ka dhimatay iyadoo aanan la ogaan dhibta isaga ay ku hayso dadkii iyo magaaladii baa isku tegay waxaa la war sheekha gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo xaaskiisii hore kaloo lamida waa in loo doondoonaa gabadh wanaagsan baa loo keenay oo sheekha qadarkiisa garanaysa daadna ma aragtaanay markaasa haye aqalkii baa loogu hooyey dee waxay tidhi way og tahay sheekhu inuu libaax soo raran jiray ma og tahay iyadna waxay leedahay sheekhu libaaxiyo wuxuu soo rari doonaa iyo maaragtaanay libaaxii baa biyaha iyo xaabada kuu keeni doona dee markaa bay tii sheekh xaabadii iyo biyihii way naga dhammaadeene markaasuu dhib male iska fadhi insha allah ilaahay baa noo keeni dooneen dhulkii uu tegayey buu tegay libaaxii ma iman de markaas isagii baa markaa ay noqotay inuu xaabadiina soo guro biyihiina soo qaado markaasa magaaladii la soo dhex maray waran inkaar qabtada sheekha aan u dhisnay ee sheekha rartay maxay ahayd oo sheekh libaaxiina may baa lagu yidhi wuxuu ihi libaaxii islaantii hore iska lahayd bu nabiga ku salliya akhlaaqda allah hayna siiyay innaka yacni qisadaasi waxaan u soo qaatay haddii akhlaaq wanaagsan aada leedahay dadka ugu xaqle inay arkaan waa dadkee waa dadka guriga jooga caaisha radia allahu canha baa nabiga la weydiiyo lagu yidhi nebiga akhlaaqdiisa ka warran baa lagu yidhi aqalka markuu joogo siduu ahaa marada ka googo'day buu nebigu karkaran jiray tiri kabta ka go'dana isagaa gacantiisa ku tolani jiray neefkiisana isagaa maalan jiray annakana aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanay buu noo qaban jiray tiri laakiin salaaddu hadday gaadhay tiri caaisha nebigu salaad buu usoo bixi jiray bay tiri ninkee baa maanta odhanaya intuu xaaskiisa ku yidhahda iyo hablihiisa aabba bal maanta nasta anaa dhariga inii karana muu jiraa aniga maanta dhari karinta igu daaya ma dhici karto waxaaban u aragnaaba ihaano inay tahayba inuu ninku reerkiisa u khidmeeyaa uu xaaskiisa u khidmeeyaa uu ubadkiisa u khidmeeyaa uu noqdaa nin adeegayo akhlaaq wanaagsan waxaan u aragnaaba nin doqon oo islaamtu ay ka adag tahay buu yahay khuluq akhlaaqda nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofkii ugu horreeyey ka markhaati kacay akhlaaq wanaagiisa waxay ahayd xaasaskii rasuulkeena u naxariis badnaa u dhibrin badnaa marka qiyamkaa wanaagsan buu nabigu mujtamaca la dhex marayay mujtamaca reer madiina wala fiirso inan dhalinyara ka kacay maskiidka dhexdeeda gacantuu taagay yaa rasuul allah ani zinada ha lay fasaxa buuri ma dayn karaye wallahi inna lillahi war maxa markaa buu nabigu ii daayay soo dhowow kale walaalama kula dhasheen haa way la dhasheen gabdha walaalahay way la dhasheen gabdhaha walaalaha ayaa kula dhashay in xumaanta lagu sameeyo ma ka raalli tahay markaasuu may waan ku dul dhiman buu yidhi habaryar ma leedahay haa waan leehay habaryaraha in waxaa loola taga ma jecesha aad doonaysa inaan kuu fasaxo may waan ku dhiman buu yidhi dhimashaan ka aqaanaa markaa aad tiri ii fasax zinada kaba soo qaad haddii zinadii laguu fasaxo ta aad ka zinaysan raggaa halkaa fadhiya unbay ama walaal ugu toosan tahay ama eeddo ugu toosan tahay ama habaryar ugu toosan tahay sida adiguba haweenkaaga aad xumaantaa raalli aad ugala ahayn ayakuna xaasaskoodii iyo dumar iyo hablahooga iyo qaraabadooda gabdhaha qaraabadooda in xumaantaa loola taga iyakuna raalli kalama abuu ku yidhi rasuulku markaa yaa rasuulallah haddaba ii ducee markaa buu nabigu yihi soo dhowow halkaa buu nabigu gacanta u saaray laabtiisa ilaahu qalbigiisa xumaanta uu ku haminayo ka masax farjigiisana ilaali
دنبي سنة الله الضعف رسولكم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أعرابي نرير بادية أيا مسايد كدنا عابدا ما يتوستاقو كادي ديسي مسجدك عورات طول صوب حيبو كو كاديي مركا بساحابه كو ياعين مركا ابو النبي يقول دعوه داف ابو النبي يقول دايا ابو النبي يقول كاديدا ha ku kala goynine meeshu ku kaadiyay biyo ka badan ku shubo ابو النبي يقول isagana iigu yeedho rasuulku in arabi reer baadiya oo magaalada madiina ku cusub oo lacala laga yaaba inuu u yimid diinta islaamka inuu barto oo xishood wali aanan qalbigiisa xishood ku galin iimaanku wali qalbigiisa uu san galin diinta islaamka wali aan waxba ka garanayn waa masjidka nabi maxamed awradiisa kula soo dhaxbaxay kaadina ku talaajiyay masjidka dhexdeeda ayuu nabigu saxaabadii ku leeyahay dhaafo daaya isagana aniga iigu yeedha meeshu ku kaadiyayna biyo ka badan ku shuba markaa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam halkani waa masaajid weeyaan waa meel loogu talagalay in ilaahay lagu caabudo kaliya bas waa meel daahira salaada lagu tukadaa quraanka lagu dhex akhristaa ilaahay baa lagu dhex xasuustaa iyakiina wuxuu ku amray halkii uu ku kaadiyay biyo ka badan ku shuba innamaa bu'ithtum muyassiriina walam tub'athuu mu'assiriin baa nabigu yidhi ummaddaydiyey asxaabtaydiyey waxaa ilaahay adduunyada uu inii keenay inaad ummadda xaqa u dhibrisaane inaad ummadda xaqa ku adkaysaan ilaahay adduunyada iniima keenin buu rasuulku yidhi bashiruu walaa tunafiruu yassiruu walaa tucassiruu bashiruu war ummadda khayrka u bishaareeya buu nabigu leeyahay walaa tunafiruu ummadda khayrka ha ka farxinina ummadda naxariista ilaahay ha ka quusin ummadda infiraar ha ku ridin ummadda khayrka u bishaareeya oo waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa zamankani waa zamankii islaamku soo noolaanayey waa zamankii saxwadda islaamigu ay soconaysay qof diin laa la doonayaa qof diin yaqaanaa loo baahan yahay qof dadnimo leh ayaa iman doona in talada ummadda loo dhiibto cid walba ummadda hoggaan u qabani maayo ummaddani waxay qaa'id ka dhigani doontaa ummaddeeda taqaano qiimo leh oo ilaahay rasuulkiisa taqaana bashaaree ummadda khayrka u bishaaree waxaad tidhahdaa khayr baa inoo soo socdaa xanuunkan la sheegayo may ilaahay baan haysannaa ducadaa ilaahay noo aqbalayaa sadaqadaa bixinaa ilaahay nagaga qaadayaa ducafaa masaakiina baan nahay ilaahayna dayici maayo ummadda khayrkaa loo bishaareeyaa ummadda wax ka nixiya looma sheego ummadda rasuulka yassiruu walaa tucassiruu fudaydiye buu nabigu leeyahay haddaad wax sheega ummadda u fudaydi haddii talo ummadeed lagu dhiibo talada ummadda u dhibri buu nabigu yidhi walaa tucassiruu ha ku adkeen ummadda talada ninka ummadayda amar ilaahay ninka ummadayda talo u qabta ee u fudaydiyana ilaahu u fudaydi buu nabigu yidhi ka ku adkayana ilaahu ku adkay buu isaga yidhi mas-uuliinta zamankan imaa habaar baa ku dhacaya imaa ducadii nabiga u soconaysa ogow hadday talada ummadda ay adkeeyaanna ilaahay waa ku adkayn iyakana hadday talada ummadda dabciyaanna ilaahay iyakana nolosha waa u dabcinaya mas-uuliyadda ilaahay u dabcinaya ilaahay baa garabkooga galaya wa ilaa haddii kale ilaahay garabkooga ka baxaya iyakana marka dariiqad buu nabigu noo jeexay dariiqatu lxayaat la yidhahdo saad u noolaan lahayd buu nabigu kuu jeexay waddadeydii marka meel kale ha u leexan ayuha almuslim soo noqo ilaahay u soo noqo diintiisa wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu waa kaa jidkii toosnaa soo raaca la leeyahay toosan yahay waxwey cad ma leh ilaahay baa raalli kaaga noqon oo nebigiisaa raalli kaaga noqon oo islaamnimada kolkaas sideeda aad u qaadato noloshaada adduunyada iyo aakhira ku wada hagaagi diintu nolosha way fudaydin lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam shaksi wuxuu ahaa diinta islaamka isaga lagaga daynayay buu ahaa markaasuu nabigu noola yimid akhlaaq wanaagsan dhaqan wanaagsan dulqaad badan sabir badan adkaysi badan naxariis badan dhibrin badan iska dhex socday dadka ula cunayay iyaka ula fadhiisanayay ula safrayay ula soconayay kii u yimaada ee la hadla hadduu ka sii jeedo qofku nebigu qoorta ma qalluucin jirin baa la yidhi uu sii wada jeesanayay hadduu nebiga qof gacan qaado qofka oo sii daaya mooyaane nebigu ma sii daynayn baa la yidhi hadduu dad meel fadhiya nebigu u yimaado assalaamu calaykum yidhaahdo 3 jeer buu nebigu salaamta ku celinayay assalaamu calaykum waraxmatullah assalaamu calaykum waraxmatullah
صدح جر كلمة هذو أمضى وشاقيو صدح جرب نبيكو كلمة وقوع الجري سهذا الكلمة وفهمت قلبي وقلبه نرجاسو دينتي إسلامكم دم النبي يقول تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك طبقات كستا أمضى وجرتا سادو دغم لهي شريعة الإسلام كويكو عبد يسرعهم بس تاجركي سدو التجارة دي سوق قبل لها ويكوتا الله شريعة دي مسؤولكي سدو أمضى حلقة وقودن لها شريعة ويكوتا الله أبوه حلقة ريرك سدو وقودن لها شريعة ويكوتا الله نيكا دان يردا لبدا والي سدو ولدق ملها شريعة ويكوتا الله جارك كلا سدو ولدق ملها شريعة ويكوتا الله حاسكو نيكا إذا سدو ولدق ملها شريعة وينوشكت qofka saacad aad wada safarteen saacada aad la safartay walaalkaas aad ula dhaqmi lahayd diintu way ku sheegtay diin dhamaystiran maxay leena siiyay diin dhamaystiran say diinta nolosheena ku iman bay culimadu leeyihiin waa inaan diinta ka shaqeynaa waa inaan diinta beernaa khayrka waa la beeraa laga shaqeeyaa maal lagu bixiyaa waqti lagu bixiyaa dhaqaale lagu bixiyaa fikir lagu bixiyaa la qayliya oo la aamusin dad qaylido waa lagu iman hadaad aamustase waa laga aamusa aydu dabeecadooda habeenka way ciyaa soo jeed mise way seexdaa ya soo jeed أيدي بس كنت من ذي ويتشابهن وحير هذين أني ودتك ودن هبينك خلقك ودن هبينك واجب صدانة واجب تانه وحيوان كي حوله وحده وهوين يعني إنك محاين وريجيو أيد هبينك وريجتاو صومدر صلاة فجر بركة قبل حنا سحلان بالليل هبينك جاوا ربنا قال يعني حقا نكعي وعيكون تشدين بالليل خلقك عينه وحلق قبانه وحلو وداقانه وهبينك ناس كالسحلان توق بمركا وقاتي أيدي هنا الساحات توق تبى مقالة صوت عربي لا أيوه هبينك محوش يا جا توق توشجع توق والبأقل بكوها جاي وحكد عيب اللي توق بمركا أقل بكوسها جاي وعسير يكون وفقراء ومساكين أقل بكو أحمد دحيا ليه أرجع جاي أرجع عنير ومدوم بكو ما أنا أركاي كيش كفردو أي يرى مركا ماشى الفرديات ده أمصل وسوري مبتة أيدي معي وسوري الله سيحنا لو سوري أيجي بكل تكيش قال لي بناك يولد ولا بحال نو ولا بالحالة أيدي بيلاقي نجي فيه والله على شقتك صدق لعب بالذهب بالدر بالبعيد أنا وأقل يرى ضد ضعفاء ومساكين أكوها جاجو أرجع يرمى كسهلين كيش كي واحد يصل معي أير صوت تعب خسار ما وحناقي وروان تعب خساري وان تعب خساري لوق يقعمو كجبي أيجي فأوال كابل وعلي أيجي يقول لوق جبان وقعان جبان أيدي ويمي دوي لقوان كي هبان هوران لك ياري هلقا نقضي قول ده بيقول صليها ومحال لوغا نقوم بالليلو وحيدي وحويري قيل ذا هبان كي أن قيليني أنا كان الدنبا إنوها هيد ومدنا الدنبا يهيد اسمع أيها المسلم والله حق انك كامسب النبي يقول والشيطان افلم رسولك يقول باطل كما انت من والبكم موقدا هذا الدعاء نقن ان لم تكن داعيا فتكون مدعوا هذا ادو مد خيرك ugu yeedhin هذا شرك لو ugu yeedhiyo ugu inaan yeedhna loo baahan yahay qayla ku nabad galayna hadaada mustasmiya hadaada mustaadigan waa laga aamusi maalinta ka dambeysana umada khayrka wada way yaraan doontaa ogaada marka inaan dacwada u kacno qayladu waa dacwada weeyaan oo shaqada diinta culimada kaliya aan ku dayne caamadeena culimadeena dhalinyaradeenna odayadeena tujaarteena fuqaradeena shaqaalaheena madaxdeena mijaheena diinta dadaalkeena aan gacmaha isku qabsanno niyooda insha Allah dhahada oraya niyooda bal gacanta taago inuu shaqaale diineed oo la aqbalo ilaahay ka dhigo Allah inaga dhigo soo diyaar garooba anagu khamiista boosaasan u soconaa ijtimaaci boosaasa khamiista dhici doona afar bilood iyo 40 jamaacado badan baan rajeynaa inay ka baxayla 100 jamaaco dayninkuna caasimadii waxaa tihiin wadankee
soo diyaar garooba jamacadda keena insha allah waad aamusteene